ballaaro oo ay muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka soomaalida ayaa lagu gorfeeyey muddo xileedka xubnaha dastuuriga ah waqti xilxaynta ka dhammaaday. Waxaan lagu gorfeeyey in dalku uu meel bannaan ku soo dhaco doorashadii lagu guuldareystay awgeed si looga badbaado qalalaas iyo dagaal siyaasadeed. Waxaana la go'aamiyey in la taageero ku dhawaaqisiyo golaha badbaadada Soomaaliya. Dowladda waddanka ka jirtay waxay ku guuldareysteen inay dalka doorasho gaarsiiyaan sidii berigi horeba la qabi jiray. taas marka hadday dhacday inaan mid dambe aysan dib nooga seeroobinaan rabnaa golahaas bacda ma aan taageernay qaranka waxaan rabnaa inay wax badbaadiyaan lana dhiso iyadoo laysku waafaqsan yahay soomaali meel ay joogtaba marka waxaan rabnaa qarannimada in la badbaadiyo dowladnimada la badbaadiyo waad ogtihiin 30 sano iyo ka badanaan ku jirna dowlad la-aan wax naga halaabayo wax la xisaabi karo waa ka badan yihiin soomaaliya waxaa ku yaal dhaawaca gaaray in marka dhaawacii aan ka soo bogsoonaan moodaynay sanadihii soo socday laakiin hadda waxaad moodaa in maaragtay mugdi jiro arrintaasu marka waxay yeelan kartaa saameyn aan fiicnayn dalka marka waxaan u sheegaynaa in la badbaadiyo waxgaradka soomaaliyeed oo dhan golahaas waxaan rabnaa in la dhiso golahaas waxaan rabnaa dalka inay badbaadiyaan dadka soomaaliyeedna meel ay joogaanba ay taageeraan waxaa kaloon baaq dheer u jeedinaynaa beesha caalamka waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada ay sida maaragtay muxuu ahay hufan ay dalka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ay ugu bixiyeen ay u garab taagan yihiin haddeerna waxaan rabaa dalka inay nala badbaadiyaan ayagoo laga faa'iideysanayo waxgaradka iyo dadka maskaxdoodu wax dhisi karto oo inay wax dumiyaan keliya aysan ehel u ahayn waxaan rabnaa beesha caalamka inay dalkii soomaaliya dowladda soomaaliyeed badbaadiyaan dhaawaca hadda gaaray inay ka soo kabato saasaan ku baaqaynaa marka dadka soomaaliyeed meel joogaanba waxaan kula talinaynaa in dowladnimada soomaaliyeed lagu dadaalo inaysan naga burburin qarannimadu waa muhiim dowlad la-aan dadku ma jiri karo dadkuna magac iyo sharaf ma yeelan karaan marka waxaan rabnaa dowladda dhaawaca soo gaaray oo qaranka soomaaliyeed soo gaaray in maaragtay loo hiiliyo dowladnimadii wax lagu gaari karana waxaa ka jira midowga marka hore iyo fikir sax in la wada qaato golahaas inoo dhismaan marka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa idin mahadcelinaa oo ku salaysanaa dalka inuu badbaado qaran u baahan yahay badbaado qaran inuu u baahan yahay waa taageernay waxaa ku dhawaaqay midowga musharaxaynta bulshada rayidka ah waa la qaatay rayiga qaybteennaan ka nahay dhinaceenna ayaan ka aqbalnay wixii aan karaankeennaana waa la shaqayn doonaa haddii alla idmo ummadda hadda mar kale waxaan rabaa inaan baaq u jeedinno oon codkeega ku soo jeediyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday madaxweynehu weli waa nooshahay waxaad ku nooshahay inaad soomaali tahay waxaad u nooshahay inaad 4 sano dalkan soo hoggaaminaysay waxaa kula gudboon hadda iyadoon dhib kale adigoo noo celin ummaddana aan dhib kale ku kallifin inaan xilkaa ku wareejido golaha badbaado qaran iyo meeshii mudan oo ummadda soomaaliyeed ay ku tiraa xilka halkaa noogu wareeji inaad u badbaadidaan kugula talinaynaa walaalayaal dalku ma laha maanta wax dowlad ah iyo wax madaxweyne ah ma laha dalku waxa uu galay xaaladda oo cakiran oo aad iyo aad u qariban dalku wuxuu u baahan yahay badbaado waa in la jeestaa culimaauddiinka baaqiyadooda beesha caalamka aqoonyahanka culimaauddiinka akhyaarta duubabka dhaqanka waa in baaqooda la tixgeliyaa waa in dalka iyo dadka la badbaadiyaa madaxweynihii hore waxaan leenahay madaxweynihii hore waa dhacay wax madaxweynaha dalku ma laha marka badbaado u baahan yahay baaqida beesha caalamka iyo waxgaradka soomaaliyeed ha la dhegaysto gabagabadii shirka ayaa laga soo saaray war saxaafadeedkan oo ka koobnaa dhowr qodob baaq ku socda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday mudane maxamed cabdulaahi farmaajo kadib markaan aragnay warqadii ka soo baxday kalfadhigii koowaad kulankii 7aad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qodobkiisa koowaad kaasoo tilmaamayay in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xilkiisu uu ku eg yahay 7 bisha February 2021 goluhu markii uu arkay 4 sano ee uu xilka hayay mudane farmaajo
uu geystay tacadiyo badan oo aan ka xusi karno dhiibistii qalbi dhagax weeraradii loo geystay qaar ka mid a siyaasiyiin ay ka mid yihiin cabdiraxmaan cabdishakuur warsame senator cabdixasan cawaale qaybdiid senator muuse suude yalaxow madaxweynihii hore mudane xasan sheekh maxamuud iyo mudane sheekh shariif sheekh axmed ridistii xaqdarada ahayd ee guddoomiye maxamed cusmaan jawaari iyo ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kayr boobkii doorashada maamul goboleedyada qaar ka mid a weeraradii dadka badan ee ku dhinteen ee ka kala dhacay magaalooyinka baydhabo beled xaawo beledweyne iyo dhuusamareeb fashilka doorashada ee maanta taagan sidaas daraaddeed goluhu wuxuu ku talinayaa in lagala xisaabtamo dembiyadii uu geystay madaxweynihii hore mudane farmaajo goluhu wuxuu kula talinayaa maxamed cabdulaahi farmaajo inuu uusan isku soo sharxin xilka madaxweynaha maadaama uu ku fashilmay muddadii afarta sano ahayd ee uu dalka hogaaminayay afar goluhu wuxuu taageerayaa bayaankii soo baxay taariikhdu markay ahayd February 8, 2021 oo ay soo saareen golaha midowda musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya goluhu wuxuu ku baaqayaa in madaxweynihii hore Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu u hoggaansamo baaqyada uga imaanaya maamul goboleedyada dalka saamilayda siyaasadeed iyo beesha caalamka shan baaq ku socda beesha caalamka goluhu markii uu arkay war saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamka ee ku aadan xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku sugan tahay maanta waxaa noo caddaatay in beesha caalamka mowqifkoodu uusan gaarsiisnayn wixii xal u noqon lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka isla markaana ay u muuqato in ay sharciyad u raadinayaan madaxweyne muddo xileedkiisu dhammaaday xaqiijin goluhu wuxuu xaqiijinayaa isagoo ku hadlaya codka shacbiweynaha Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn in wax tanaasula loo sameeyo madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday beesha caalamkana waxay uga digayaan in aysan ku dhicin Soomaalina aysan ku ridin dabin kale oo siyaasadeed oo aan wax heshiisa iyo tanaasula laga raadin madaxweynihii taladiisu dhammaatay isaga ayaa ku fashilmay hogaaminta dalka isaga ayaa wixii lagu aaminay iyo sharcigii dumiyey isaga ayaa dastuurkii baabiyey isaga ayaa labadii aqal ee baarlamaanka xuquuqdoodii diiday oo aqalkii sare diiday sharciyadiisii guddoomiye aqalka sarena cabdixaasina kasoo qaaday nin aan ahayn astaan qaran sidaas daraaddeed beesha caalamka waxaan uga digaynaa in arrimaha Soomaaliya ay dhinaca wanaagsan ka aado haddii aysan waxba ka qaban karina in talada Soomaaliya ay u dayso Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho.